اسمعني ابراهيم عسيس بعدي كتير الله بارك يا فلان كان باور كاله مناسبة دانو اهيد متسوين لوسو اغاسمي اسلامر كان وحقرتك اقوياهن كقنعة التضاد لنيراضي هوينك متكم داه بيلاه ديغا بنتلان اي كتاقيريين نظام كدورشوين كقفي عد اي قلياش ديغان كبنتلان ايا كقبسون تاي مغالة بوساسو اي حرون تقوال كباري qaar kamid ah waxgaradkii aqoonyahankii iyo dhalinyaradii ka hadlay kulanka ayaa si wada jir ah u soo dhaweeyay isla markaana u taageeray hanaanka doorashada qof iyo cod ee Puntland sidoo kale waxa ay baaq ka soo saareen xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Laascaanood iyagoona sheegay inay garab taagan yihiin bulshada gobolka Sool dhamaan qorshaha ee beesha Ismaaciil Ibraahim waxay soo dhaweeyneysa abaabulka iyo fikirka saliimka oo ku beegan doorasho qof iyo cod in laga qayb qaato waxa weeye waxyaabaha wax lagu goosto waxa ugu wanaagsan codkaaga ayuu cunfilaana ayuu magaranaysaa dadku si niyiisami ugu qayb qaadanayaan waxay markaa horseedaysaa dalku iyo dadkuba inay hagaagaan waxyaabaha dadku wareeriyay dhibta badan ee muddo dheer la soo waday ilaa inuu halkaan naga keeyo waxa weeye arrinkan gobolka Sool aad ba loo soo qaaday aad buu noo dhibahaya arrinkaasi waxaan leenahay ilaahay ha qaboojiyo waxa weeye sida qaabka guracana ilaahay subxaana wa taala waxaan leenahay allah ka dulqaado dulmi baan halkaasi ku jiraan aad iyo aad u fulxun marka waxaan leenahay waydan la jiraa idan gartaabana niyad iyo maskax iyo hadii alla yiraahdo iyo garab istaag waxaan leenahay ilaahay idan ka dulqaado dadaala wado wanaagsan baad haysaan waana dhowdahay guushiin insha allah anagu ku hadlay afka dhalinyarada beesha Ismaaciil Ibraahim inaanu diyaar u nahay diiwaangelinta ka dhici doonta gobolka Bari gaar ahaan magaalada Boosaaso inaanu soo baxno codkayaga ku taageerno meeshii dadkayda aanu ka aragno saarin kaan hadafka aan u leenahay waxaan kala ugu baaqayaa dhammaan shacabweynaha gobolka Bari sida iyadoo kaleeto beerweynta Ismaaciil Ibraahim in la taageero doorashada qof iyo codka iyo isdiiwaangelinta lana soo dhaweeyo waxa weeye doorashooyinka iyo diiwaangelintooda iyo waxa weeye goobihii waxa weeye inaynu ka qayb qaadano oo rag iyo dumar dhalinyaro iyo caruur aynaan insha Allah u kala harin wixii karaan keenna insha Allah aynu ka qayb qaadano shacabka Puntland gaar ahaan waxaan leeyahay horta ilba inoo iftiintay aynu ka faa'iideysano oo nuga faa'iideysano doorashada qof iyo codka ah muddeenu wada rajaynaynay muddeenu wada sugeynay muddeenu wada taagnayn waxaan leeyahay dadka gobolka Sool horta intii dhamaatay ilaa uu naxariisto intii dhamaatayna Allah u boogadhayo intaas waxaan uga soo gudbayaa gobolka Sool waxaan leeyahay dadka Soolow mar walba waynu garab taagannahay heer iyo hoow inaga garab taagannahay haddaan nahay reer Puntland haddaan nahay shacabkeeda haddaan nahay dowladdeeda gabagabadii kulanka waxaa laga soo saaray warmurtiyad ka kooban dhowr qodob kaas oo warbaahinta u akhriyay Cabdirsaaq Cabdullaahi Cismaan warmurtiyad beesha Ismaaciil Ibraahim Bursingeli maanta ay taariikhdu tahay 3da bisha koowaad 2023 maalin talaada waxay beesha Ismaaciil Ibraahim isugu yimaadeen shir wada tashi ay kaga tashanayaan aayaha iyo masiirka reerka ee kaga aadan arrimaha doorashooyinka dowladda Puntland waxa ayna soo saareen warbixintan soo socda koow beesha Ismaaciil Ibraahim waxay xoojinaysaa midnimada dhexdeeda ah labo beeshu waxay u mahadcelinaysaa dowladda Puntland dadaalka ay ku bixinayso inay hirgasho doorashada qof iyo codka ah saddex beeshu waxay soo dhaweynaysaa isla markaana ay ka qayb qaadanaysaa doorashooyinka qof iyo codka ah ee loo madlan yahay afar beeshu waxay xoojinaysaa muhiimadda ay leedahay nabadda iyo horumarinta shacabka dowladda Puntland shan beesha Ismaaciil Ibraahim waxay ka tacsiyeynaysaa dadkii shacabka ahaa ee lagu laayay magaalada Laascaanood waxayna caafimaad uga rajaynaysaa inuu Ilaahay daweeyo lix beeshu waxay ka xun tahay dhibaatada ka dhacaysa magaalada Laascaanood waxayna soo jeedinaysaa in loo madax banneeyo shacabka
مسير كودا قدر عبد القادر حسين وربعين اس بي سي بوساسو كفرحي اهل كاغا اصحابت هذا يقرابة ذاضا ولسو ديك ابكا دهب شيل سياد سفودو لعقو قدرتو مركا ادلسو ديكتو ابليكيشن كدهب شيل اياد لعقا ديريسو استعمال كوركا خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وغور ريا إياد لعقد ريسو آن وح خدمة أهلقا قادم دهب شيل هول فضايدية هاقا مالية دي